afar hay'adood oo fadhigoodu yahay gobolka Minnesota ayaa dhaqaale u raadinaya 6 kontainer oo ay ku jiraan cuntooyin nafaqeysan oo la doonayo in loo qaado gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa gobolka Minnesota inaga soo diray Shire Warsame Galbeyte. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool State of Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis ayaa bariyahani waxay si aad ah ugu howlanaayeen sidii markaasi taageero buuxda loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu sida aadka u halakeysay. Haddaba kulankaasi dhaqaalaha loogu aruurinayay kontaineradaasi sidii loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee iyagu dhibaatada ba'an ay u geysatay abaarta ayaa halkaasi waxaa loogu qabtay kulan dhaqaale aruurina. Hay'adaha ku deeqay kontaineradaasi cuntada nafaqeysan ay ka buuxdana waxa ay kala ahaayeen Minnesota Community of African People with Disability, Hilaac Foundation, Matter iyo Feed My Starving Children. Xafladdii dhaqaale aruurinta ahayd ee halkaasi waxa ay ku bilaabatay jawiga sida I'm from an organization called Feed My Starving Children. We are headquartered and located right here in the Twin Cities, and our goal is to provide nutritious food to malnourished children all over the world. Anigoo ah Mahad Cali Xasan, waxaan ka mid ahay Minnesota Community of African People with Disabilities. Haddii aan wax yar oo faallo gaaban ah idinka siiyo organizationka, waxaa laga aasaasay magaalada Minneapolis, waxaana fikradda aasaaska uu ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo naafa ah oo gobolka Minnesota degan. Waxaana ku kalifay dhibaatada ayagu arkeen iyo naafada ay qabaan darteed inaan barnaamijkan organizationkan oo dadkan naafada aan sameyno. So I'm glad that we have partners that who care about the community that wants beside us. I also want to thank to feed my children that who also care about the community, that who did also volunteers to pack some foods, and it was really great. Also, I want to thank the Hilaac Foundation that who also contact us and ask us that to help them to find some foods. So we're here tonight is to those 5 containers so that we can ship to Somalia. I want to thank each and everyone that who's here tonight, and please, open your hearts, open your wallet, and donate as much you can. Thank you so much. Appreciate it. Over the last 5 years, Matter has shipped about 250 containers to more than 63 countries of medical aid and food relief. But you see, Matter is only based here in Minneapolis. So all the work that we do around the world, we work in partnerships. On xoogga saarnay intii aan soconay gacanteena ku jira lacag ah 17,000. Waxa aan u baahanahay waxa weeye lacag ah 33,000. Sidaas darteed ayaan u qabanay barnaamijkan caawa. Waxaan ku codsanaynaa qof walba Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dal iyo dibadba in uu u istaago arrinkan nagalana qayb qaato, oo qofkii ku bixin kara GoFund baan leenahay, uu ku bixin karaa soo gurigiisa jooga, wuxuu bixin karaa check buu ku bixin karaa, cash buu bixin karaa, meeshii uu rabay inuu geeyo wuuna weydiin karaa, waana u sheegi karnaa. Walaalayaal, waxa weeye nafta laysma siinin. Annagu waxaan joognaa waddan opportunity leh, ilmaheenna waxay cunaan. Iyo ugu dambeyntiina, xafladdaas dhaqaale aruurinka loogu talagalay waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidu dacwa ee magaalada madaxda Minnesota ee St. Paul, mudane Sheikh Xasan Maxamuud Xasan Jaamici. Sheikh Xasan Jaamici erayadiisina waxaa ka mid ahaa regardless of names of the mosques, because I know each one of them, they did great job to help the drought, the famine in Somalia. Masjid Da'wa only raised more than 40,000 within 2 weeks to help the famine in Somalia. So what do you think others, they did, some of them they hit 60,000, some of them 70, I know some of them 20, but they did great job, and they are giving the right organization to send to the right people. And alhamdulillah, Somalis in Somalia, they have a lot of support, although it's not enough, and we are not government to cover everything. So, but I want to thank like everyone, the brothers who came before. I think if Jay is here, Jay did good job also to help coordinate the efforts, and Mike was here also from Feed My Starving Child.
He did great job and he's willing to continue, and Matris and others we expected to continue. But today we have a special agenda, which is to focus on raising specific funds to ship those five containers. Dadkii halkaasii ka hadlay iyo shakhsiyaadkii ka soo qayb galay dhaqaale arurintaasna waxa ay isku guubaabiyeen in aan loo kala harin sidii loo taageeri lahaa dadka walaalahooda oo ay dhibaatada abaartu ugu geysatay dalka Soomaaliya. Shire Warsame Galbeyte, Telefishinka Caalamiga ah ee Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.